waandaa wadayaal halkani waa shabeel latiifi barnaamijku waa run iyo hami barnaamijkan ala waxaan uga hadalnaa dadka hamiga leh iyo waliba rimooyinka ay u rimoobay barnaamijkan ala waxaan ku marti qaadnaa dad aan sidii karno waa ay ka rumeyeen riyooyinkii ay ku riyoonayeen muddo hadaba barnaamij todobaadkan waxaa marti igu ah ifraax axmed oo ah aasaasaha hay-adda ifraax foundation oo ah hay-ad u dooda dumarka gaar ahaan gudniinka fircooniga aad uga hadasha ifraax sidoo kale waa gabar soomaaliyeed islamarkaana ka damqatay dhibaatada dumarka soomaaliyeed xilligan ay ku jiraan waxayna u soo sara kacday inay wax badan ay ka bedesho xaaladda dumarka soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka soomaaliya ifraax iyada ayaa ka sheekeyn doonta waxyaabihii ku dhaliyey inay hay-addan aasaasto muddadii hay-addan aasaasay waxyaabihii ay qabatay iyo weliba hamiga ee jecesha mustaqbalka inay gaarto iyo waxyaabihii markii hore ku dhaliyey ee hamigeeda ahaa waxyaabaha uga qabsoomay intaas ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa iyo dhinaca kalena ee xiise gaara ay leedahay ifraax oo maadaama ay tahay gabar keligeed ah islamarkaana dhexda u xiratay sidii ay wax badan uga bedeli laheyd gabdhaha soomaaliyeed ee dhibaatada gudniinka loo geysto marka ugu horeysa ifraax ayaan kusoo dhawo barnaamijka shabeella t v ee runi hami mahadsantahay ifraax dad badan waa ay ku yaqaanaan in badan oo hadda t v kaa daawanaysan kuma garanayaan bal taariikhdaada wax kooban adigoo soo koobaya magacayga ifraax axmeda la yihaahdaa saa sheegtay aasaasaha ifraax foundation waxaa dadkii oo aan nasiibka u helin inay dalka soomaaliya ku koraan balse qaxooti ka noqday dalka ireland balse dib ugu soo noqday dalka muddo kadib markay ii suurto gashay inaan helo dhalashada dalka ireland marka ugu horreysay aniga ololahayga la dagaalanka gudniinka fircooniga amba gudniin gabdhaha waxaan ka bilaabay dalka ireland waqtigaas aada haweenka soomaaliyeed ee dalka ireland ku nool oo saameyn badan iyo dhibaato badan oo markaas gudniinka ku hayay taasina ay ahayd xagga caafimaadka gabdhaha markay uur leeyihiin amba ay dhalayaan in oo mataqaana la yiraahdo qaliinaa laydinku sameynayaa oo haddana markay da koowaad amba labaad dhalaan ladhao da saddexaad ma dhali kartid maadaama lagu qalay soomaalina waa ilmo jecelnahay haddana sanad sanad ado ilaahay qofka siina waa u dhalaa marka caqabado badan oo markaas dadka soomaalida haysatay markii horena waxaa ka bilaabay shaksiyada aniga shaksiyaadkayga saameynta oo gudniinka markaas igu yeeshay kadibna aniga ma naqanin waxay naqatay bulshadao dhan oo markaas dhibaato ay ku tahay ololihii aan dalka ireland ka bilaabay waxay ii suurto gashay in aan marka ugu horeyso soomaalida aan la hadlo iyo sidii markaas dalka ireland ay ku fahmi lahaayeen gudniinkan in oo cadi dhaqmeed yahay oo dalkeena laga isticmaalo oo gabar walbane oo soomaaliya oo lasoo gudo isla markaas haddana waxaan olo gaar u sameeyey in dalka ireland ay fahan u yeeshaan gudniinka wuxuu yahay markaasna sharci laga sameeyo si aan gabadha markaas amba ku dhalata dalka ireland amba ku barbaarta dalkaas in aan lagu sameyno muddo olo aan ku jiray waxaa suurto gashay dalka ireland anigoo markaas shaqsi ahaa laakiin waxaa sameeyey ur la yiraahdo united youth of ireland dhalinyarada oo isku tegay waddan walba ka imaadeen taasna waxay ugu dhaliyey waxay ahayd maadaama waxaan gudniinkan laga hadlahay oo ahayn mid soomaaliya keliya saameyn kuleh balse oo ahaa mid afrika wadamo badan markaas laga isticmaalo tan kalena ma rabin in takoor lagu sameeyo dadka gabdhaha markaas la guday amba mataqaanaa dhibaatada soo maree marka united youth of ireland waxay ahayd micnaheeda in qof walba qeyb ka naqan karto ururkaas dhalinyarada isku tegay si aan si wada jir ah aan wacyigelin u sameyo muddo dheer wacyigelinta aan waday dalka ireland sharcigay soo saareen waxay ii suurto gashay inaan yurub ka qeyb noqdo midooda yurub ee baarlamaanka si aan uga hadlo sidii yurub ee u sameyn lahayd si wada jir ah sidii looga hortegi lahaa
gudniinka markaas gabdhaha wadanka ku dhashay amba wadanka laga qaado ee lagu sameeyo. Waxay suurtagashay in aan la kulmo dad badan oo madaxda qaarada Yurub midowga Yurub oo isku tagay ka mid ah si aan ugala hadlo arrimahaas. Markii aan ogaaday inaan dalkaas aan cod ku leeyahay anigoo gabar Soomaaliyeed ah, anigoo markaas qaxooti ahaa oo wadankaas tagay, luuqadiisa aan aqoonin, luuqadda aan ka bartay oon wax ka bartay, in aan dalkayga dib ugu soo noqdo waxay igu dhalatay. Horta maalin maalmaha ka mid ee anoo TV fiirsanayo, University TV anoo fiirsanayo, waxaa arkay abaarta laga sheekeynayo iyo dhacdooyinka kufsiga. Waxaa arkay hooy dhaheyso cunug, yacni qob moosa ilmeheyga u kariyay. Waxaa arkay internetka, waxaa ka arkay qoraallo badan laga sameeyey arrimahan oo tacdiga loo geysanayo dumarka. Bis waxaas dhahay maadaama oo Yurub hadiiba cod ku leeyahay oo dadka siyaasiyiinta dalkan ay codkayga ay maqlayaan, dalka ka imaadeene maadaama gabar Soomaaliyeed ahay, intaan iyo in lamid waa samayn karaa. Inta go-aanka gaarin maalinta baasboorka dalka dhalashada a qaatay, waxaa ii suurta gashay Turkish Airlines ticket oo waxay siiyeen oo Soomaaliya kusoo aado, oo maxaa la yirahdaa ii sheeg first class amba maxaa la yirahdaa ii sheeg iyo waxay isiiyeen in yacni Soomaaliya aan dib ugu soo noqdo markaas diyaaradda Turkish ee cusbeed. Markii aan soo noqday, ahmiyadeyda ma ahayn inaan mataqaana dowlad dhexgalo amba waxaas, balse inaa ogaado muhiimadda wax dalka ka jira. Isla markii barakacyaashaa ka bilaabay oo waqti badan aan geliyay, 20 maalmood ay joogay waalidkay ayagoo ay la yaaban oo subax ala seeg soo tagaya habeenkii maqrib u naqanaya ay leeyihiin intee ka shaqeysaa iyo waxaas, waxaa aadi jiray barakacaha. Waxaa arkay gabdho yaryar oo mataqaanaa wax gadgadaayo, maxaa la yiraahdaa looska iyo maxaa la dhahaa qumbe iyo waxyaabo yaris oo kala duwan. Waxaa arkay ilmo badan oo dhibaateysan oo mataqaanaa hooyooyinkooda shaqo aadeen oo meelaha iskaga dheedheela oo dacsaysan oo waxba haysan. Waxay suurta gashay in ilmahaas horta waqti la qaato, subax markaa tago maamooyinka meesha jooga la sheekeysan jiray barkacaha waxa ka jiro, waxay sheekeyn jireen dhacdooyinka la xiriira kufsiga amba mataqaanaa shaqooyinka markay aadaan oo kale, dhibaatooyinka loo geysto iyo baahida ka jirto, waxyaabahaas iga sheekeeyeen. Bis markaa la sheekeystay iyaga ilmaha yariska la fariisan jiray, waa la sheekeysan jiray. Waxaa xasuustaa guriga lacag shilin Soomaali aabahay armaajada wax badan ugu jira, marka waa soo qaadan jiray. Gabadha waxaa weydiin jiray saxanka dhan ilaa iyo meeqa dollar oo jooga hadaa ka qaato inaa gada ilmaha sii jiray. Marka waxaa arkay dukaan meesha ku arkay banooniya, marka soo gaday banooniyaala usoo gaday ilmaha iskal dheedheeli jiray. Maalin maalmaha ka mid iyada intii waqtigaas ku gudi jiray waxaa dhacday gabdhihii yaryarka asaas ula qoslayay, gabdhihii mid ka mid a waxay dhahdeen beritoole qamiis jimcaha iida iyo aad magacay sheegtay saddex magac, waxay dhahda Xaliima aniga iyo Caasho waana la gudaa. Anigana waxa ka shaqeynayay amba u taagnaa u ololeynayay waxay ahayd gudniinka, waa ka naxay. Isla markii qof oo markaas siyaasad oo yacni ku jira soo wacay wuxuu dhahay qalbigaaga raac wixii oo niidaada ee ku farta sameyn. Maalintii waa la joogay, waa la sheekeysanayay, aqalka Soomaaliga mudulka meesha maxaa la dhaa bushka meesha loo dhisay waan tagay waan arkay. Arbici ahayd, qamiis jimcan waa la guday, waalidiinta ma joogaan, wax badana fikir. Marka waxaas dhahay hadda aniga maadaama arrintan ka ololeynahay se ku joojin karaa, maxaa igu waajib ah oo samayn karaa. Guriga u naqday ayidey ilaah u naxariistay way dhimatay, u tagay caadi iskala sheekeysanay su-aal waxaa ka weydiinaya maxaa mataqaanaa dadka hore gudniinkii waxaas ay u sameeyeen, waxyaaba badana kala hadlay. Intaas waxaa rabay inaa fikrad helo si aa gabdhahaas yar ku badbaadin. Waxaa niidee soo galay inaa mataqaanaa ha waxaa weydiiyey ayidey markaa wareysanay qofkii maalintii buxo oo soo shaqeeya hooyada markay suuqa aado meeqay soo heshaa.
وحالي قد هاي بقوة كل دوان تهي كنتم كونشيل سومال عقب بدن إلا يدمر كلا كنتم كونشيل سومال تمام وحلقي أبا لدي إن إيه لان يعني نص دولار هدي وحلقي أبا مركز درس ودقائن شن دولار إنه سهل هذا العك اللي دونه ليش مركو حبي دي هدي ساس تهي بقول كي دولار ما قوة وحلقي قده العك لا ملين كبدن ملين ليش مركو العك وحب بدن إلا نقدته مركو حاس دهي هدي ساس إيه تهي سدح قب دودوا هدي سدح بقول دولار أقعته عدي هدا بقول دولار سي وحنا قنزة سدح مليون إسكاد حتى سدح مليون ومالك استشقة ذي أذن مقاهي لكرا سو سدي أكو فكري لكن هدنا قرب جوغ أنا كيوحانا لهاي ودن كهداء دي نينا جوغ وقرا واتو والو حيرانا والو يلا مركا عبسي سنو نقو جرتي العاكت أنا وحكا عبسي ده هدنا عندك سوقا المحاي قولي عكرا تلايفان كاكو سويري العاكت وسوقاتي وصوبحي سبح على السي مالنتي حكتي كام كاونا خذين بس شقده انت ادين كهر marka waxa arkay ayid iyo aabaha iyo hooyada gabdhaha dhaleen bis waa wac wala fariisto waxa ku dhayn gabdhaha markii oo hadda waxa dhayn shaqadiina meeqa heshiin halaas ahna waxa okay gabdhaha da gudin ka warna hadda iska dhaftiin anii su'aali weydiin aad ma lug soo gudin miya ma xasaas u sameeyneysa marka wax ugu sheekay aan dhibaato leey wax aniga ma dhig kar yar wa ka imaade because dadkan oo yaan ma ogi waxan waxa Nairobi ka imaade waxa ka gal jiray waxa qab gal jiray dhahay barnaamijyo wacyi gelin dhibaatooyinka gudniinka oo leh marka saas darteeda marabiya dhagaba dhahan yar yar inay dhibaatoodaas maraan marka waxa dhahay had iska dhaaftiin maxaana sii haydeen marka waxa dhahay hada dhaaftid oo aadan taabanayn $100 in siinada ala qoyski $300 marka $300 fimdiyasi marka $300 qoys marka $300 siinay already maskaxday waxa ku jiro waxa rabaan ee dhig karaan ayagoo guday hadan dhig karaan ma gudeyna lacagtan ay ga qaateen marka se ku xaqiijina in gabdhahan la taabanay marka waxa dha okay lacagtu waa dhiba laakiin se kutubki ina keentiin waa oo gacanta gelisiin si ama aragtay gabdhahaas loo gudo adu waa dhaarteen $300 waa dhiibe laakiin se meesha waxa soo arrin sababtoo ah xasaray hadda ka war qoysas badan haday saf isoo galaan oo lacag rabaan dib waa moqta laakiin saddexdi gabdhood waa xurun ahayd waa la guday bis gabdhii sidee ku badbaadeen haddana baahi badan marka arkay 20kii maalmood 5 maalmo ugu dambeeyse marka sida dawladda dhex galay mataqana UN ka adaha dadkaas aan xogo karaadiye yar waa u naqdeen waxay ahayd 2013ka waxa go'aansaday ina Soomaali u soo guuro marka maama Qadiija oo Maxamed Diiriya markaas waxay ahayd gudoomiyaha oo gudiga xuquuqda aadanaha baarlamaanka wax isku baranay European Parliamentke oo Belgium imaatay shaqo oo maxalada aqoonsi wadaarsi baarlamaanka Afrika iyo baarlamaanka oo Europeanka meesha isku baranay markaas xil dhibaan ahayd Saaciid waqtiga oo ra'iisul wasaaraha ahayd een wati dowlad hadana isbedeshay maama Qadiija wasiirka haweenkeena qatay so wax badan fikir hadana ana wax badan fikiray inta soo bixin ka hor dowlad isbedeshay wasiirka haweenka loo magacaabay anoo markaas aqoon u lahaa oo dowladu ku jiray oo isku baranay Belgium ka shirki oo new deal ka aan la soo xariiray maama Qadiija ana waxay iga go'aneyd bi ina Soomaali dib ugu soo noqdo aan dego wasaaradina maadaama ay tahay wasaaradda xuquuqda aadanaha waxa ay galay hami ah in aan wasaaradas hada kamid noqdo wax badan aqaban karo wax badan abadeli karo anigana aqoon aan ka faa'iidayo ayagana wax iga faa'iidayo waxa xusuustaa maam Qadiija waxay dhahday aan mushaar ma ku hay laakiin meel aan saxti waxa cuntid waa hele soo na dhawaan waxa lagu magacaabay la taliyaha oo xaquuqda aadanaha oo wasaaradda sidii kadib ma naqani had 5 sano hadii ay tahay masha Allah bisha hadda la soo dhaafay sanadka 5aad oo ii aha runtii wasaaradda wax badan ka faa'iiday waxa yaabaha ka faa'iiday waxa kamid aha meelaha aan tagay way fudaa jireen sa ogtahay Soomaali meel kasta iska gali kartid waa ogtahay wadanka hadii aadan xiriir la lahayn dawladda meel kasta ma ku fududahay in aad gashid anigana waxa rabay dadkaas dhibanaha ee barakacyaash ku jiro dhibaatooyinka badan haysta in aan caawiyo
ساس درتي والحمد لله سيدي وزارة هواين كقول شقيني وحقي صورتك شو حياة بضن إن هدل كان كقبته هي أدي إفرح فونديشن اسمي لكن إيرلندا كسمي هي أدي حمر كاني لكن س هي أدي ده أوديبي أنا جاني مركز مدام وزارة أكشقيني إنا برنامج جدك قيب قالوا إنا أديرنا ذو إنا مال والبوان قالوا وحول بعسمي وقت بدن انجليه ان ان فهمو دالك مركو اوغو ريس بيكوس ان يعني ما تقانا ددكا قرب جوقت ددكا ري مقدشه اه وحيا بدن وحا جيره او ليس فهمي كان وحا لقيها با وحا بحنا تصال اهان وحا لقيها با انا ميل انتاشير اوتقن عنت لعوني انا انتا سوق هذا بعكو سو شبو او مش فرق عاجي لكن وحدي جرين جنولو هدي اسبر واي وحدي جرين ووالان دا قرب جوك دان سان اوالين لكن سفيري وحاد داري مدد كاس اني باهين وحي قشن كلو قدر لها هدي سي سيدن ايو عناهين ما فاهميسا انا مو اركين ان مكحيشونين انا عنتا داس بعكو شبو او سوق هذا مرة كار وح أركا فنان ذهها ماركينو هي ذهها إيه ديمان وحاس استعمال معلومة كمدة UNK وحي هاد معلنتي ونبض أدونك هذه وحي كانين إلا كون فنان شر أو مركز حفيز كريز الوزارها وفدر أركا وحلو قبنا برنامج فنان وحلق وحسن شيخ جوي فنان ذهها ماركلا كان هذه إلا صدم فنان عمل أسواق هذا ويل باور وتوزير ومركز وزير زهر على سمت رجوكتي أنا أبو إيه هاي وحقينا بركة أهم فنان ذي قيف سدين مرك هذا أبو حماضي وحدا دسك سومالي جوغنا حريص ملاسا وكان يعني وحيا أبو بدن أو متقن أخاف هذا على سوق كله لكن س أخاف هذا سأني وحمي قريبين مركزني وقت جاس وحاء جا سومالي إن أباهنت قفل بوح وسمين كرو إنه وسمين وقت جا وزارة اللي جوغي وحقيبك شرعي أو عرورتا وعن قيب شرعي كان هذا إلى هذا برلمان كيالو أو سكشوال أوفنس بيلكا وحقيب شرعي أو جنين كمركز ولا صو دس لكن إلى هذا أن ملو جرلوجين وحياة بدن أو مركز سومالي أو هذا وحنا لو أنسحي وحنا ولي أنا أنسحين قيب كسو هاي اسمه هسا أنت هسنا بركة عياشة رونتي آذو قلبي أو ما أردتي أو محالي رادا إيشيك أو بدناي محايا لي دسك مركز لباتيسن دسك بركة عياين بركة عاها مركة آد وحاوسة مينجري وعيقلين قبلها مركز آذا يشاقوينك أو قريه وكالي تلوين وحسي جري يعني قريه هديني منبادين جوغان إن إسكو آمنين إن متقانا قفك مركو وهرس عبران أنت جورجي سجلين هدي قفك أو مركز يعني العقد مكسية وحاس لجو مرمو أنت لبك أو قفك سيجارين إنه سجتهجو قفك مركز أو هذا يو إنه قفك الأشج يعني دخل وحياب بدنك هالدي جري بقص متقانا مركي لقاعيش هيك لبعتوين كمركز أو قفص أيوة جوري ألعب در صور دقي هدنا لجو قفص ده نمن كلي جوري جوعان عم بعيد در صور دقين أو العقد لو ديد لسوبري مركو حياب بدنا سمي الحمد لله وكوجو لستي كدي بهاي أدا معركتي وعك شقينا إيه لدق علين كجودنين ك برنامج بدنا قبتي هرتكو حشقة كبلاوي قبل كبنادر نحوم لنا يا إنجنيير كلا أنا حريسته قدومي أفراد وها هذا نقدومي شن هذا لصوم قاعد منجابة أنا شغلة صوب بلاوي دقموين كمركز شقينا إلى هذا دقموين كمركز برنامج وعقلين أسامينا دقموين ك ولا شقية سوتن وحتى هاي قبل كبنادر وحلاذ هالدقمو حافظ والبو أنت دقم والأوجي هاي دقم ذا سو حلاذ هاي محل الرقدومية وحلاذ أور هواين وحلاذ دلنيرة وحلاذ هاي أمني وحول بلاذ هاي وعقلين تماشى كوني رند هذا أفرح سنة هاي إن قبل كبنادر قال لي وسألوه شخذي ماشى مكو أكان وحاسوستا سنة كهوري أنا جو وبرنامج وعقلين وقدنين كوزي جيرنا قبل يرا وحكو لي ما تقل مدق وحكو لي ما تي مالي راد لا سولي أنا جا قف مركز أول أولينا أريمهان قبل الجيري ده
شقد أنت كوك جود جري وحن قادم واي إن عن بقض فملك قوس كجبده عم بقى وح كسمه عن أدلست أنا أركو يعني دبعت هذا مركز إيه والدين تسد الدريمة وعي صورتك الشيء أنا هذا تولده قلمود وحكده جني لوس مريبة كده جني واحد صستا مش ما بقى قوني بباورة قادنا يرون تيمال دور أو لامي جيجبان دكتور محيلين ووالنت هاي محله إيشك ودن كان هذا حال ديس أكسيد أساس أسماسة لكن الحمد لله إن لوس مريبة نلوسه دوي تولد واتجي رونتي وح أركله هل مدل أو مدل كيس كلا 8 دقيقة لسيس عنا 20 دقيقة والدين تعلقوا مع أباها ما هادلين لكن هو يدي هذا الشيء أوها هادلين ضد إسكمي جوجو إسبتال كاتي خبر كاتي تاسنو رونتي وحي آد ديرجلين وسيس إنا مردم بقانا أقلاني إني جبرير وديقو كالي إساس أقول لمنين قدنين درتيس ديقة غيري دي ده مركة تيفي ده ميل والبا أكشيغني ورباهين ته سوشيال ميديا ها ميل والبا ألو ذاقني وحاسوب باتي تدبق بدو داس آدي ماتي سنة كهوري أو قدنين أو دماتي لكن سي لباتين قبدو ده عمل وابد باديني أو أيغو ديك بحاي عم بهنقاتو بلدوين عم ببودلاند عم متقانا إن جوهر عم بقلمودوك نفتر كيه ده هنقاتو عم بقوبالك بنادر هنقاتو جبنا بدن عمر كاس الجودي ديج بحاي وحكو ساعدني هنا إسبتال هذا أنت لحير إنه قفك مركز ماشي إنه جوج عدنا فضلاً قفك عاوي وحي أو قمن كرت أقبو هدي حتى قدومية إسبتالك أو العجي وحاس كحير أنا لهلا فسحة كجري ما دام متقنا وأكتا وضن كاشق هذا قمن يسيد وحبها نانا يسامس كحدد إنا ديجيسيد دور بلود أو حكو جيري أو برنامج وينا أبابلين أو انترناشنال عالمي أمركا واسكا بحي مروكا جوغو واختي قاس سو فسحيقي فسحو إي أها لكن سيسيم تايم هدنا واشقينا إي قبدهاس سو الحمد لله لواتين قبدو تسيد أكو بدبان وحاسمين الدوكومنتري أول هاي تاني واشي كذيدا تاني واشي كذيدا وحاوسمين وحاربي إنا أقادو waxa sababay hooyoyinkii oo gabdhaha isbitaalada u soo ula soo cararay maxaa ku kalifay shalay deeq markay dhimanaysay iyo hadda 20 kan gabdhood isbitaalka loo soo orday maxay ku kala duwan yihiin ano li ogeen shakhsiga ahay ee Ifrah Foundation ina ka socdo Muqdisho ka bilaawnay gabar yar oo markaas oo gubadle oo si xun loo guday isbitaal ageen dan waxa aadnay budlana aadnay gal ka ciya tagnay ماما او مركز آن ساعدنا اسبتالك لقيه وقبده ديك بحيسي او تقني والا شاكي ساني مركز وفبحنا وشاقه ايد اكاد ميساني كدبا او شاكي اينا اهي قف او عرماس او لقلها السامي وحا ادنا داني بلدوين او محالي رادا رونتي بلدوين قبرا الى شقيس او ماشي جوكتا مارين لدهاي او ايدا او تقني او ايدا نميشاس اقب دبادان انكو ساعدنا شيلا قالنا او باور لكن اهدنا وحاس ماها ان ديب اي ديغان ام بي اي عليان وحمالينا يا قدنين كوحو يا واشيقنا ان بضن وحلو باهن يا شرعي نهلو هاد سومالي اقابد كتاقن وحيتاي شرعي وحجر سكشوال اوفينز بيلك انا كدد مسلمان هاي داد دين او سوماليان هاي داد او دخلنا وحيد دخن كين اي دين تين كسهور جيدنا انا كوك سهور جيدنا لكن علماء ذي يجن وحلو بهنيه إن أي حساب تمان أي فكرة وحي دين الإسلام كرهالي كتهاي وحكو سمعان سأقطع سكشوال أوفينس بيلك والسعودي محلي رضا كابنتك قلها وزير ذو سعوديين برلمان كويلا قدوميها برلمانك وحك عبسرع علماء ذي أجندها مركي لقصاد يجديبو مركي لقصاد در يجديبو ديجا marka asay waxa laga rabaa inuu culimada isku wuco oo la fariisto oo mataqana sharciga la akhriyo Aisha gabar yar ahayd 20 jir ah waa la kufsaday waa la dilay meedkeeda waxa la horgeeyay guriga waalidkeeda gabar iidana sidoo kale uur leh waa la kufsaday waa la dilay waa qisooyin urun u dhacay kufsi maxalirada guriceel sidoo kale gaalkacay sidoo kale gobolka banaadirna waxyaabo badan ay jiraan oo maxkamada aan inta tago agubjo ama aan walbo waxa arkaa wiil yar oo dhalinyaro ay walaashiis la socdo oo la kufsaday
oo dhahay walaashay waa la kufsaday soo dareemay qofka ninki walaashay kufsada ku hortaageen soomaal waxa leeyahay maxaa dadkan ku qasbay inay isdilaan qof u adkaysan karo walaashay ninki kufsada hayso oo istaagmal haddana kutuba gacanta loo geliya markii waxa waye waxyaabo badan iska jiro cadaalad ma haystaan dib ku jira hadaan ka dhex galo saddex arrin baa ka dhawaajisay arrinta culimada waan wax ka weydiin doonaa oo macnaha culimada macnaha go-aanka ma qaateen muddo waan la soconaa dhowr culimaa la kulantay aada barnaamij u qabatay seminaar u qabatay culimada iyo warbaahinta iyo dadka barakacyaasha markaas bardhigto yaa isdhihi kartaa waa ugu dhow yihiin oo macnaha fariinta aada waday oo ahayd in arrimahan kufsiga iyo gudniinka fircooniga ha laga hortago waa ay ka dhabeeyeen amba waa ay fulin karaan horta marka ugu horeyso culimo diinka aada ay soo dhaweeyeen waana mataqaana waa ay sharfaan oo mataqaana way aaminsan yihiin waxaa sameynaya maxaa yeelay aniga gabar soomaaliyeeda ahay qof diin ku dhashay qof islaam ah wax oo diinteeda ee raali ka ahayna qof inaa ula hor imaado saas hala sameeye ma dhahay culimadana mar walba waxaa u sheegaa ayaga inay hogaanka noo yihiin ayaga waxayna faraan anaga aan mataqaana bulshada u gudbi karno mar walbana waxaa dhahaa shiiqi aan hadda is ag fariisano shiiq warkiisa hala qaadano aan keega ma la qaadanayo culimada horta maasha allah ololaha kambeynka oo gudniinka aadaynoogula qeyb galaan laakiinse waxaa loo baahan yahay xagga oo dowladda inaa helno in sharcigii la keeno oo la meel mariyo in aa helno dowladda inay ka go-an tahay in la fuliyo sharcigaas keliya ma ahan gudniinka laakiinse in la helo sharci oo mataqaanaa waddankan lagu hogaamiyo oo gabar walba soomaaliyeed gabadhi dhib loo geysto ee xaqeeda heleyso laakiinse maanta dhan wax la isdab socdo wax la iska dab orday waxaba sharcigii baarlamaanka u yaalaa guddoomiye dhan oo mataqaanaa oo asiga shacabka meesha u fadhiyay wuxuu ka cabsaha in sharcigii laga doodo waxaa ka hadlaya kan hadda tusaale ahaan kii oo kufsiga meesha yaala anaka marabna waxay diinta raali ka ahayn in oo mataqaana nalagu indha tiro oo nala geliyo hoos laakiinse xaq waxa uu leeyahay anaga soomaali gabdho haddaanahay waajib nagu ah in guddoomiyaha sharciga la hor keeno inuu hor keeno culimada horta asoo akhris gaarina hadda la cabsana horta kuwa akhris koowaad ha galo haddii ay dhibaato jirto culimada hala fariisto ra-iisul wasaaraha markii oo loo geeyey waxaa xusuustaa dadoo u dhiibay culimada loo geeyey asiga inuu sida sameeyo laakiinse ninki dhan anaka oo mataqaana sharcigii gacanta noogu hay hadduu asiga cabsanayo se sharci ku helayna kii gudniinka hadda rabnaa in oo la geeyo asigan hoos ma iska dhiga markii lagu soo daro maxaa la dhahaa isheeg ajendaha lagu soo daro ma wuxuu leeyahay maya culimada raali ka ahayn marka culimada maasha allah aniga way taageeraan aniga waxay iiga raali ka ahayn ma sameyna xagga barakacaha kuu soo haray maalin kastadaa soo qaxo dhibaatada jirto waxa waaye dadkii soo qaxo waxay u baahan yihiin iyakana wacyigelin in la siiyo ha marka hadda xitaa waqtigii ciidda ilaa iyo 35 ilmo agoon ah asoo ciid siinay barakacaha tagnay oo seydka xaqul ciidaa siiyey ilmahaas agoonta si ay wax u helaan isla markaasna maamooyinka waxa kala hadalnay dhibaatada markaas gudniinka oo leeyahay iyo sidii mataqaana oo loogu hortegi karo maxaa yeele hooyooyin soomaaliyeed waa wax ma haystaan gabaray gudayaan way dhiig baxday isbitaalka lacag ma ka dhiibi karaan bajaajti ma saari karaan jidadka way xiran yihiin intay la orordayaan ama intay leeyihiin beri way fiicnaahay gabadhi dhiig baxay u dhimaneysa marka wixii iiga ka maqan anagoo nagu jira inaad tala ka siino wa marka waxa waaye aniga basbor yurubian haysta laakiinse waxba iima ahan haddii dalkan gabdhihii anaga oo kale ah hadday dhibaateysan yihiin nafteeda waxaa halista u geliya waxay tahay inaan arko gabar in aan dhibaato loo geysan inaan arko gabar yar inaan gudniin lagu sameyn haddii halaas ay suurtagal noqoneyso ay hagaageyso ay raada inaa wadanka joogo inaa wax ka sameyn laakiinse haddaa u arko inaa waxaa sameynaya ee meelba gaarin markaas waa iska dhaafilaa laakiin alxamdulilah mataqaana faraxsanaa inay shaqada hor u socoto qeybi ugu dambeeyay barnaamijkan soo gaarnay hamigaagii waad kasoo sheekeysay wax kugu dhaliyay hadda maxaa isdhihi kartaa waa ay rumoobeen oo waxyaabii aa ku fikireysa ilaa hadda 2 naga soo taabo mustaqbalka maxaase rajeynay horta waxaa ku faraxsanahay wasiirada haweenka deeqa deeq yaasiin in had sharciga oo gudniinka ay gacanta ku hayso in ay rajada tahay sanadkan in inta oosan dhammaanin inay baarlamaanka keento
لسو أنسحيو هدي تاس إدعدني هميجي وعيرو موبي محايلة وحا أرك الديقة مركي دمتي حفيز كحير إلاليا أم بحير إلاليا قارن كي رزول زاركو عيقان سيوة الجوك تأوحي أقود أواقين إن شرعيقات إن أو محالي ردان كيس كاس باريس لغو سميو وحا أركي مركا والدين تلقلمي وعبسناي وعسدهاين داد كان دولد ميا أمي إذن حيران حروح كعبسناي مركا دي أو متقانا شرعي أهلنا وحا أمي سناي إن داد كمركا سكو فكيرايو ديب أولابتان أم بمتقانا ودا صح إمران مركو حارجينا إن وزيرها وزير ده وينك الشرعي قصيدة ورقصيها بدن بار وجيسو قلها وزير ده إيه متقنا برلمانك مركز ريدة ده يرمودي تكسي جيجا مركز وحنا قنايا سيد عن متقنا وعجلين بدن بلشود وسمينهن سي مركز وأجدان شرعي إنه جر نقول رقم يمكن جودنينك هاي أول بنا مركز إيه كدكتور نات دبعت ده أوليها جودنينك هاي إذا كده هيسو أنا دب كاسة سومر أنا ساسة على سويل إسلام مركز جبري ده جودة سا هرتوان هل مال لو مال وح ما كده معنا لكن سهدي أنا سمين وعي قليل بدن وح أمين سنة إنه لما دون إن أنا وكفاءة سنة فرصة دار نسيسي إن أنا عكلا ورسي هذا قيبة كلون قندونا إن شاء الله قيبة كبات إنت أنا كسوق بجبيننا بس هلا مر إنت أنا كبيحين وحاربي إن هاد فيلم دوان عاد إن سمايسي أو الدون كده قبصي سمر كان أوجهد لي سي نولشي مقدشي جبر مقدشي كتيميد مركز قصة اسمه أدي كوسع تي ما قبلها أنا سماليه ده كوسع تام مقدشي كيميد بلدتك وشرح بل إن هرت هدي أنا جب جبدي مقدشي هاي وحكي كوسع كترجمة يس جبدي مقدشي أنا أم جبر سماليه تحسن وحكي سبب أتاه وحو كهدلايو و متقنا تعديق مركز قبلها لو جي سنه ام بغدنين هنقط ام بكفسي هنقط ام بقحا حتى اقحنا ان ودنكينا كبحنا دباتده وا ودا مرني فيلينك انو قصيده كهدلايا انيغو غبر قحتي اه ودنكاس انتغي متقنا مركز فيلينكاس ليغي سمي او اه سيدي نولشيده اي مدو غابن اي هور مركز اكو غاري ان مارك فيلينك ساسا لو داي غبدي مقدشو aan magacana wuxuu ahaay magac aniga aan maana yaree muqdisho ah waxa in kiray ma gobolka muqdisho ku dhashay soo markaa in magacana ma taqana maadaama gobol muqdisho ah magacayna ha markaa fiin wax ku jiro barqada ku jiro masha Allah wax way wiil Soomaaliyeed oo Hollywoodka ku jiro gabar oo waxay mataleysa markaa Mareykan oo iida Hollywoodka ku jirto oo qisadeeda markaas oo markaas mataleysa aan gabar Irish waxay ka tahay director ka ah oo markaas filinka ida ay sameeyse filinka hadda wuxuu ku jiraa waqti oo maxali rada ay sheeg meesh filmaanta lagu soo bandhigo ee maxali rada insha Allah sanadkan dhamaadkiisa ila hadda waxa socda hadda New York ka imaade ee waxa lagu soo bandhigay film festivalada lagu soo bandhigay Ireland lagu soo bandhigay in Scotland een hada Faransa u socda insha Allah next week baha asigana waxa lagu soo bandhigi doonaa een film festival ila South Korea lagu soo bandhigi bisha hada dhamaatay South Korea ma aadin maxay hele dhirka ka badatay markaa waxa lagu socdi markaa een insha Allah ila iyo 100 iyo 20 oo festival oo ka qayb gali doona een filmka waxa way empowerment way sidi oo mataqana haweenka qof walba sameyn kara qof walba oo dumar ah inuu wax sameyn karo tan kala Soomaali waxa laga sameeyay filmaan badan oo xun sida mataqana Black Hawk Down burcad badeedka waxyaab badan oo Soomaali wax laga sameeyay oo xun filinkan waa gabar Soomaaliyeed waa hal qof oo kaliya waa filin muujinayo Soomaalnimada iyo waliba dhaqankeena marka waxa rajaynayaa inuu noqdo mid ay u arkaan horta international ka masha Allah de way aaminay waan way soo dhaweeyeen waxa rajaynayaa Soomaaliya inay idan soo dhaweeyso hamigeygu wuxuu ahaay ina Muqdisho keeno laakiin si had ayanta waa ogtahay qari had u dambeeyay had gobolka Banaadir xogaa dad badan oo qalbiga ka taabtay saas darteedana ma aragtay idu xaaladda hadda lagu jiro suurtagal ma naqaneeso laakiin haddana waa ogtahay UN ka markaas ninkii oo qaramada midow oo markaas u joogay la waala bedelay waxa badan siyaasadda isbedeshay marka alxamdulillaah
gabagabadii aan gaarnay guntii gabagabadiiga barnaamijka anigoo soo gabagabaynayno qofkii rabo inuu ifraaxo kala naqdo gabar soomaaliyeed oo hadda ku daawanaya ama dalka dibadda ha joogto ama gudaha joogta maxay micnahaas dhihi kartaa waa ay hamigaas way ku gaari kartaa oo jecel micnaha in adiga camal noqoto horta aan wax badanaa soo ooyay waddanka markaa imaaday waxaa xasuustaa barnaamijyada koo markaa bilaabaya culimaha ahaad amba dad odayaal ah waxay dhahayeen horta adiga dharkaa wadatid soo bedela anaga taraxada iska wadanaa waxba hadda waa labisanahay ma qaawni laakiinse soomaali jalaabiib dheera la xiranaya waxabay quruxda gabadha markaas waa qarsoomeysa ado oo mataqaana asturna aad si fiican u labisan kartaa gabar walbana qof walba waxaa aaminsanaa inuu wixii hamigiisa ah oo sameyn laakiin waxaa loo baahan yahay inuu qofkaas oo ku dhiirnaada in oo rabo inuu horumar sameysto inuu ku dhiirnaada inuu oo mataqaanaa rabo hamigaas inuu gaaro laakiinse qof walba waxba bilaabi karaa haddii oo hamigi lahayn dhiirnaashada lahayn dhiirigelinta haysani tan kale waxaa la kulmeysaa dad badan oo ku jecel dad badan oo ku neceb dad badan oo mataqaanaa oo kugu dhiirigelihayo maxaa waxasoo sameyna maxaa kaasoo gelayo an waxaa laydhihi jiray maxaa kaasoo gelaya lacag ma ku hel maxaa saan u sameeya lacag ma ku helin laakiinse alxamdulilah markaa gabar yar ee qosasho waa farxaya marka hooyo soomaaliyeed ee ii duceyso waa farxaya marka waxaa ku heleysaa inaad dadkaas aa caawineysid qalbigaada inuu markaas ku qaboo inaad waxaa sameyneysid ee bulshada wax u bedeleysa marka qof walba inuu ku fikirin maxaa iga soo galayo marka ugu horeysa qofkii inuunu ku fikirin maxaa iga soo galaya haddii hamigaada oo yahay lacag wax ma bedeli kartid laakiin hamigaada hadduu yahay inaad bulshadas wax u qabatid inaad wax bedeshid ku dhiirna kuna mataqaana adkeeso adkain isku aad adkeysid inaa rabtid inaa wax bedeshid horumar waa sameyn kartaa waxna waa bedeli kartaa waa tahay aada amaasantaha ifraax ayay ahayd ifraax axmed oo ah aasaasaha hay-adda ifraax foundation toddobaadkan barnaamijka run iyo hami ayay marti nagu ahayd insha allah toddobaadyad kalena insha allah waa ku marti qaadin doonaa qeybta labaad ee wareysigan haddii uu filimkan soo baxo anigoo ku casuumi doona markay safarka kasoo laabato do alla idmo barnaamijkeena run iyo hami qeybtiisa labaad islamarkaana wax ka weydiin doono arrimo badan oo hadda ay ka hadasha iyo kuwo kale oo ku qarsoon oo aan soo bandhigi doono guud ahaan daawadayaal intaas ayaan jecla inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkii run iyo hami ee toddobaadkan waa anigoo cabdicasi cali guuleeda sidaasi nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu